حسين شبيل إبراهيم يسدو كلا حسن حسين محمد إيو تشيف عاقل حسن إبراهيم حسين وحبنو دوان كقدر واقعي جدها مجال ده هرجيسين يهين ماير كعاصمة ده هرجيسة كواسيو حبس قدر حق مجال ده هرجيسة الله تحابي وهل كاسي مدكو حدنا مدحونا الصومالي لأن مدن موسى بيح عبد يا عفيس مدحونا كوسو دايي هذا بحبنا هني أوساك شير شرايط كوب تجدها مجال ده هرجيسة أي واحد شعب كصومالي لأن كره لجلي هذا الكيد القاف كهاي كدعي سدو كلا واحد مدحونا الصومالي لأن موسى بيح عبد وجمه هاد عليين عفيس كاسي مدحونا أو كوسو دايي xubnahan ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in ay gabi ahaanba ka baxeen xisbiga wadani oo ay sheegeen inay hore uga tirsanaayeen isla markaasina u diga rogteen xisbiga cadaalad iyo daryeelka wuxuu oo ay sheegeen in uu kaalin mugla ka qaatay soo deyntoodii xubnahan ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqeen in uu maxkamada soo taago maayirka iyo maayir ku xigeenka caasimada Hargeysa isla markaasina uu kala diro golaha deegaanka Hargeysa xubnahan oo hadalka iska daba maray ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaanu ahayn saddexdan meesha fadhiya saddexdii ku midka ahaa xisbiga wadani waxaan u wareegnay xisbiga cadaalad iyo daryeelka taas waxaan halka ka cadeynayna in aan u wareegnay ku biirnay xisbiga cadaalad iyo daryeelka anaga iyo taageerayaashayadiiba iyadoo aanu si balaadan xalfad muuqaal leh oo weyn aanu ugu soo bandhigi doono ku wareegidayada anaga iyo taageerayaashayga xisbiga cadaalad iyo daryeelka taas waa inta talabaad halkan waxaan uga madaxbannaanayaa xisbiga cadaalad iyo daryeelka gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka dhammaan xisbiga cadaalad iyo daryeelka waxa kale oo aan u mahadnaqayaa salaadinta cuqaasha wax garadka ganacsatada beesha aanu ka soo jeedno oo ku mashquulsanayd xarigeyga sida dibadda noo soo dhigalay iyagana waxaan leeyahay jasaakallah جزاك الله هول اللي يبي كتير صوت دين تيده وحكو قول يستي هو إلهي وافتي فيصل على ورابه إياك بس ما هول يري وقاشا إيا وحجرتك إيا صلاة دين تا إيا جنا سلطة بيش أنا كسوت جدنا ما هول يري كيف الباب كراعي الباب الباب كرين سدي أنا تبت إن اللي نحرتي تصنع الله تانا وحلا يعني هم بليو هول اللي يبي كتير waxa kale oo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna afis madaxweyne noo fidiyay sidaan aan ku soo baxnay maanta caasimada Hargeysa annaguna waxaan ku xidhanay dib ay geysatay dowladda hoose daayacaad ay geysatay dowladda hoose dan ay lumisay dowladda hoose waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay maadaama oo indhahaagu ay soo arkeen halkii aanu ku xidhanay ee annagu aanu ka hadalnay ee baabacsanay abaal bay kuugu hayaan reer maxamed mooge iyo reer maxamuud haybe markii aad tagtay goobtii tareenkii aad qaadatay ee quruxda badnaa ee ka jawaabida wada dhisida waa daayacaad uu ku iloobay hawshii loo igmaday waxaan leeyahay madaxweyne waxaanu kaa sugaynaa waxaanu kaaga diyaarnay 23-da bisha 3-aad si awood iyo mugle amar digreete madaxweynaha inaad ugu kala dirto golaha deegaanka inaad ku magacowdo digreete madaxweyne maayir iyo maayir ku xigeen ku sii sima inta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee soo socota waxaanu madaxweynaha sharafta leh ka igmanayna ka dalbayna ka sugayna gacmaha ku hoosaysana ina uu la xisaabtamo 25-ga deegaanka oo ay horeeyaan maayirka iyo maayir ku xigeenka iyaga oo maalintii ay soo galeen ee la doortay nin waliba wuxuu ka yimi iyo hantii wuxuu lahaa la arko maantana aad aragto fooqyada iyo guryaha ay ku jiraan iyo hantida leexsan waxaanu leenahay madaxweyne mudane madaxweyne adiga ayuu dalku marti kuuyay mudane madaxweyne adiga ayaa musuqmaasuq mas'uuliya mudane madaxweyne adiga raad guru caafimaad qaba maadaama inta aan kugu tilmaamay sifeed aad leedahay waxaanu haddaanu shacab weyninahay kaa sugaynaa in aad la tiigsato maxkamad sharciga waafaqsan maayarka iyo maayar kuxigeenka caasimada Hargeysa dani anigu gola dhaxaan ka mid ahay kaalkayga waa kaa xisbiga wax allaale iyo wax aanu ka haynaa haddaanu xidhnayn iyo haddaanu soo baxnay midna ma jirto runta wax aanu ka haynaa oo gurmad iyo muxuu ahaa halgan xataa dadkii noo socday ma ay dhiirigelinin
ما يسكرب تاجين وح الله لي وحسب جاء عنو كهينا ما أجرتو سدا درادي وح عنو عن صني عدي أبال كنوج الشيء إنو أوجدنو أو عنو كوريجنو حسب جاء عدالة يدري الكمان تأو طارق هو ذا بيش الصدحات وح عنو عن صني إنو كوريجنو حسب جاء عدالة يدري الك وح ما هذا علينا يو هو هرين مدحوينها ومدى الصومالي الآن بدنا مسبيح يا عبدي مركز لبعض نوح الآدي هذا كل رقم ما هذا علينا يا كنا فيصل على ورابي وجميع حسب الأوعد عندنا أسناد أديات من ما هذا علينا يا وحلو ما هذا علينا يا دمانتو أنت يا الحرنين يا لكو حرنين حبس كده حال أو شيء أي كده دالي واللي قدامي أنت دمك كده دالي حسب الأوعد كنا فيصل على ورابي سيدي نقول لك سودي لها حرية دي أديات بلغوا ما هذا علينا يا يوم مدحوينها كعقبلات دي السلام.